سادر كيساش ذا لانتر سامين بام بنو وايسا دولة دي وحكا قبل لها إدنا إلا هاد دولي وحكا ما قبل دي بكتشرة وان فاهم لان قيمة لسكو استهاد كور قيمينا والله قدري هل كي لترى فرت ريال بمريا دايما دمس دولة دو حكا قدسان انا عينو ورقا سيفي عينو قارو اي وح نوغا قبطو دايما ها اي هوس نوغا دنتو سيدة دي بلو دي اوغو دو بيسي ديان كصومالي دو وحكا تايدان سحر برر بحسن كاس او سامين بقام كويشي qaybaha kala duwan ee miciishada kani waa muxiidiin xasan oo ka mid ah dadka ku shaqeysta darawalada baabuurka loo yaqaan motobajaj kaas oo ah gaadiidka ugu muhiimsan ee laga isticmaalo magaalada Jigjiga bal waxaan weydiiyey sida uu u saameeyay shidaal la'aanta ka jirta magaalada Jigjiga muxiidiin xasan xayad baa la yidhaahaa waxaan ku shaqeysanaa gaadiidka yar ee suuqa ka dhex shaqeeya ee bajajta ee forsida marka shidaalku aad buu noo saameeyay sixir barar badan buu noo keenay hadda kor 25 sodon ayuu ahaa laakiin imika toddobaadba waxa laga dhigay 40 kii baadan haddana helayn maalin waxaad galaysaa kuyu maalinna waad shaqaynaysaa marka shaqadii oo dhan way soo la diiday dadkiina wax lagu qaadan lama garanayo dhaymihii laguma kordhin karayo dee gaadiidkii ugu yar yaraabaa man magaaladii la dhigayaaba eega toddobaad manaan istaarin maanta quraan soo saaray maantana eedaankii duhur fiiladan galnay ilaa hadda waan taaganahay dayma dhimis dawladdu waxaan ku codsanaynaa inuu warkaas si fiican u gaaro ay wax nooga qabato daymaha ay hoos nooga dhinto xashaaw darar yar baan soo wada baxnay awlaad baan u shaqeysanaynaa gaadiid bulshaan u shaqeynaynaa bulshadii way is wada dhintay wax gabadh baa umuli waxaan ku qaadna ma jirto dee hawlaha dhan way is wada diiday qof xanuunsado waxaad ku soo qaadaysaa ma jiro waxaan ku codsanaynaa inay dawladdu ay wax nooga qabato daymaha ay nooga dhinto saad arkaysaa shidaal la'aanta saameyn baanba nagaaysa dawladdii wax ka qaban lahaydna ilaa hadda weli wax kama qaban dib ka jira waan fahmi lahaa qiimaha lasku haystaa koor qiimihiina waa lagu daray halkii litir 40 riyal buu maraya qiimihii kiya lagu daray la sigaaya shidaalkii weli lama furin marka waxaan u baahanahay ilaa maanta eedaankii durlaada warkasa fiileysaan oo socotaa fiileysaana shidaal ugu jirnaa markaa shidaal la'aanta dawladdu inay naga caawiso oo sababta loo furi leeyahay la fahmo waa mid loo baahan yahay marka dawladda waxaan ku codsannaa in shidaalka naloo fasaxo xagga dhanka shidaalka hadii la dhaho gaadiidka oo dhan tusaale ahaan eega haddii ganacsiga laakiin sababtay u dhacday deegaankeenna un dhibaatada haysata maxay tahay eegaana ilaa dirdhaba xarar intaasoo dhan waan soo maray laakiin xaggaasoo dhan shidaalla way haystaan laakiin duruufta ku kalliftay deegaankeenna in mar walba la waayo shidaal la'aan gaarigii sib waxaa ugu daran bajaajadii dadka ganacsiga iyo masaakiintaba korkoca ballaaran ee ku imanaya shaqaalimaha shidaalka islamarkaana qiimihiisu uu noqonayo mid si isdaba joog ah marba marka ku dambeysa kor uu sii kacayo waxa ay tahay saameyn muuqato taasoo u baahan in si degdeg wax loogu qabto siyaad hersare telefishinka CBA Jigjiga.